我们不是为难那个人，我们不是为难那个人。بسم الله الرحمن الرحيم أنا قدومي أحد يا جيس كم حنا حذبكال وحنعاو هالك كعطينا يا أنا جيكو أحد يحد يا جيس كورد ماسترن إن أنا جا أو برنامج كي سنة كسب قوانيننا أول جي قوان شرني أو حق الله إن أنا قوانو برنامج ك سنة ك يده هذا أو خلق قادنا تاجر يا شيء ذا وهو حكل ياتين وكون هاي فنان inaan ummadayda qancinno iyo taageerayaasheeda in xukuumadu ay naga joojisay 12kii habeenimo mid waxa weeyaan horta anagu muwaadiniin baan wada ka idinaga waxayto waxa ayaan daraa in xukuumadda dhan ay ku mashquulsho 4 oday iyo qabiiliye reero oo fanka ummadda Ilaahay u dhaliyay ee dhaqanka ay u leedahay ay ku mashquul weeydo awoodeed Ilaahay naga ma qarin ee qarankaygaan la xajalaysanaynaa xidigaha iyo xukuumadu waa xukuumadeedii waa sax xidiguna waa astaan qaran sidana anigu aaminsanahay in kooxdu waxa astaan qaran ku noqotay waxaanu ku caan noqonay ma haysaan kali kulun lanay waxa haysaa wadaniyada ee looga bartay kooxda in hankaagu hadhaaf reer hebel kamid yahay heesta caalamku kamid yahay ee qabyaaladu kamid tahay ee tahriibtu kamid tahay ee wax kasta iyo wax walba ka dhaca dalka hadday dhiirigelin tahay hadday wacyigelin tahay hadday wadaniyad tahay kooxda xidigaha geesku waxay ku caan baxeen waa heesaas waana la wada ogyahay marka timo doon anagoo tixgelinayna amarkii xukuumadda ayaa waxaan u baajinay inaan qabanno shuuq aan u qaban lahayn sida dirteed waxaan ku doorbidnay inay kooxdu qabato wareysiga looga bartay sanadlaahid mana dhigin shuu sida gudoomiyuhu sheegay waxaan uga baaqanay waa amarka xukuumadu ay soo saartay inteedan baan ahayn xidigaha geeska oon cidi tarixin qol baan hoosta kasoo xidhanay waxaan noo yimid niman ciidan oo askar ah waan u sheegnay inaan shuu ahayn waxaan qabanayna wareysi yahay naluguma ixtiraamin waddankana xaq baan ku leenahay dhammaan qof meel ka yimid naguma jiro waxaana Soomaalilandar dhammaantayo cid marti dalka ku hayay kuma jirto xukuumaddu haddii ay doonayso inay wax saxdo dalka musuqmaasuq baa ka jira waxaa ka qabata kow qabyaaladii kala qaybsanaanta waxaa ka qabata laba sixir bararka waxaa ka qabtaan saddex tacliinta waxaa ka bartaan waxaa ka qabtaan maxaan ku leedahay camalaanta wax ka qabtaan waxaa jira baylaxyo badan oo ay waajib ku tahay qaranku inuu ku mashquulo oo qabto sida gudoomiyuhu sheegay sidii Soomaaliland qabiilada ay u raaligeliso xukuumadda fanka u raaligeliso aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda xidiga ahaan meel kastoo dunida joogaan waanu ka raaligelinaynaa waxyaabaha caqabad xumada ee kooxahana lagula kacay mana ahayn wax qurux badan madax meelka sareysoo la taabtaa ma jirto mudane muuse bixi cabdi waa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan madaxweynaha u faraynaa fariin mudane madaxweyne xukuumaddayada inaan dhisno mooyaane weli nagumay dhicin inaan dumino marka waxaan madaxweynaha ku codsaynaa iyo xukuumadda arrinta fanka inay madaxweynuhu soo jeesto waanu dhaleecaynaynaa wixii ka hor imaada xukuumadda ma jecelin annagaa difaacayna qarankeega laakiin qaranku aanu ka helno ixtiraamka iyo xurmadan u hayno iyo dadaalkan ugu jirno xaliya habeen aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.